taliyaha ciidanka booliska Puntland General Maxamed Cali Haashi ayaa kormeer shaqo ku tagay kuliyadda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Taliyaha ayaa kormeeray saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Puntland kuwaas oo tababar ku qaadanaya kuliyadda. Taliyaha kuliyadda booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo iyo taliye ku xigeenka qaybta booliska gobolka Bari ayaa General Maxamed Cali Haashi, taliyaha ciidanka booliska Puntland, ku soo dhaweeyay kuliyadda. Taliye ku soo dhawo marka saraakiishaadii, saraakiisha mustaqbalka Puntland waa maskaxdii, waa xeerarayaashii, waa taliyayaashii qaybaha, waa guddoomiyaashii maxkamadaha, waa taliyayaashii saldhigyada, dhammaantood waa saraakiisha madaxda ciidanka booliska Puntland. Runtii taas baan kugu soo dhaweynaa kumaande inaad nagala qayb qaadatid maanta soo dhaweynta ay ku sameeyeen macallimiinta kuliyaddu inay bixin karto aad baan u aaminsanayna annaga. Waan ku kalsoonahay macallimiinta kuliyadda, sababtu waxa weeye labada qodob baa kuliyadda ka kooban tahay, waa macallin galaas iyo macallin garoomo. Wax u dhexeeya intaa ma leh kuliyad. Marka taliye kuliyadeed iyo dhammaantiis iyo baalashiisa iyo tiirarka uu ku duula iyo xididada waa shaqada wada iyo macallimiinta. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland General Maxamed Cali Haashi ayaa saraakiisha qaadanaya tababarka ku bogaadiyay sida wanaagsan ee ay u qaadanayaan casharada la barayo, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda tababarkani uu leeyahay booliiska. Booliiska la reform garaynayay oo Soomaaliya dhan ka socday oo xaggii aqoonta kor loo qaadayay, xaggii shuruucda lagu shaqayn jiray iyo nidaamyadii iyo brosijaradii la update garaynayay, because adduunku waqti kasta waa isbedelaya, noloshu way isbedelaysaa, dunuubta way isbedelaysaa, janji baa socda, mar walba dhacaya. Waxaa qasaba mar walba in lala guuro marka marxaladda isbedelaysa. Arintaas waxay dhashay in la sameeyo hab cusub oo lagu develop garaynayo ciidanka dhan oo booliiska oo la marinayo. Waxay ka bilaabanaysaa marka ciidanka madaxiisa ugu sarreysa. Alxamdulillaah, halka waxa fadhiya saraakiishii ugu sarreysay ciidanka booliiska. Waxaa la barayaa waa leadership. Leadershipki marka maxaa loo barayaa? Waxaa loo barayaa hoggaamin saxa oo ku qotanta waqtiga hadda jira oo casriga ah la jaanqaadaysa inay update ku noqdaan. Wuxuu u soconaysaa hoos bay u daadegaysaa. Saraakiisha raaca ku xiga qaybta ku sii xigto sargaal xigeenka ah ilaa dhammaan ciidanku u wada maro. Arintaasi waa silibis iyo silsilad saa isu haysata oo la rabo ciidanku dhammaantiis inuu standard maro. Waxaa dhinac socota reform garaynta sharciyadii iyo duruusihii lagu shaqaynayay, tagniigii iyo habraacyadii lagu shaqaynayay iyaduna way socotaa, oo iyaduna waxay soo baxaysaa waqtiga haddii rabi idmo tababarkan uu dhammaado ayaa shuruucdii wixii laga bedelay iyo qaabka loo standard gareeyay oo waqtigan ku jaan go'aan markaas iyaduna soo baxaysa. Waxaan kale oo aada ugu ammaanayaa runtii kuliyadda macallimiinteeda iyo taliyaha kuliyadda, waxaan ka ballannay maadaama superior officer ay yihiin saraakiisha tani, saraakiisha booliiska ugu sarreysay, standardka ay leeyihiin lagula dhaqmo. Cabdirasaaq Cabdalla, Faamas, warbaahinta qaranka, Boosaaso.